ilaan dumar baan ahay sidii dhici i dhalay nin i dam qabaan rabaa dibnaha anigoona furin dareen i fahmaan rabaa daryeelaan doonayaa dangala waa necebihiyo nin uu damac waalayee hablaha dunida aan ku nool mid iga doortaan rabaa naftayda qof daawadoo dabool u noqdaan rabaa dadnimadaydii cisada qof daafaca baan rabaa dantayda midii horkaca duruuftana igula jira maalmaha daran iyo wakhtiga dabkaygu hadduu baktiyo duntayda mid dhiirin kara halyay la dugaashadoo dadaal iyo garasho badan runtiiyo dowgana yaqaan dabciga nin gobaan rabaa anoon dirin ruux isdira dabuub hadalku i dhaho midaan ku degaan rabaa dabuub hadalku i dhaho midaan ku degaan rabaa anoon dalban ruux i dhaha maxaad yara dooni layd bakhayl layskuma duwe mid deeqsiya baan rabaa bakhayl layskuma duwee mid deeqsiya baan rabaa dadkaygana guud ahaan intaan doorto oo jeclahay mid darajeeyaan rabaa ruuxdani way daalantee dabiibka xiskiya wadnuhu qof daacada bay rabaan haddaan helan doorkanka waxaan ku dabiibilaa kashaydoo daahiriyo dhul aan diihaan lahayn markaasaan diirin lahaa hankiisaan doojin lahaa markaasaan diirin lahaa waxaan u diyaariyaan ku danshood oran lahaa hankiisaan doojin lahaa wixii dunidaan ku dhiba dawaan uga noqon lahaa.